madaxweynaha Soomaaliland oo weli neer xubnaha mid ka mid golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa saaka u soo booqday xarunta guud ee hoolka ay adda shaqaalaha dawladda ku leedahay gudaha Hargeysa halkaasii oo ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta doorashada waxana madaxweynaha marwada koobaad iyo xubnaha ka mid ka golaha wasiirada oo halka ka qaateen kaarka codbixinta doorashada waxana intaa kadib warfidiyanka isla goobta kula hadlay wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi abdi iyo gudoomiyaha guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland injineer abdiqaadir imaam warsame iyaguna dhanka kale ka waramay halka ay marayso dhaqaalihii dawladdu ugu talagashay dhanka doorashooyinka aan halka u nimi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiin la socday aan ka mid ahay inaannu iyo marwada qaranka inaannu qaadano kaarkii codbixinta oo halkan aan iska diiwaangelinay oo ah xaq dastuuriya oo muwaadin wal oo dalkan ka mid leeyahay farxad weyn bay noo tahay xukuumadda madaxweyne axmed siilaanyo waxaa ka go'an doorashada wixii nagaga soo hagaaga xilkeeda inaannu barbar u tiirino adduun badan baa doorashadan ku baxay iyo agaasin iyo nabadgelyo dhammaan diyaar baanu nahay baaqiga lacagta hadhayna waxaanu bixin doonaa haddii alla ka dhigo xukuumad ahaan komishanka ku wada hadalay ku ballanay toddobada bisha sideedaad ayaanu bixinaynaa $2 million oo dollar oo lacagta ka dhiman gudiga doorashooyinka qaranka waa u hambalyeynaynaa waa bogaadinaynaa xukuumad ahaan howl weyn bay qabteen waxaanu aaminsannahay in ay runtii yihiin dad muddo kara isku duuban xilkaana ka soo bixi kara waxaanu runtii u aragnaa in xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo ummadda oo dhamma ay u guntato inaanu ka shaqayno doorashada jawi wanaagsan inaanu ku tartanno caafimaad qaba waa maalin weyn waa maalin taariikhiya waa maalin taariikhda Soomaaliland ku suntanaan doonta oo ah maalin 18-kii bishii July 2017 waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaarkiisii codbixinta dadweynaha faraynaa muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey inuu qaato kaarkiisii codbixinta oo aanu mar dhow ku calaacalin waqtiga iga yaraa oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.